waraahiyo ku qoran ba saboorada dawladaha koo USA dawladda Mareykanka ayaa ku ilaalinaysa meel walba aad joogto labo Canada ciidankeena oo dhan ayaan u soo dhaqaajin karnaa hadii ay wax gaaraan qof ba saboorkan wata saddex Francisca sifi aan weeg waa muwaadin Faransiis ah afar UK ba saboorkan qofka wata dartiis ay boqortooyada Ingiriisku u dagaalamaysaa ilaa askariga ugu dambeeya uu naga dhinto shan qadar Baasaboorkan dawladdan ayaa leh markii ay doonto ayay kala wareegi kartaa ama ka baabeyn kartaa lix era qofkii baasaboorkan iska lumiya waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo kun oo diinaar todoba Yemen hadii aad baasaboorkan iska lumiso ganaax lacageed ayaa laga qaadi doonaa sideed Morocco ogow baasaboorkan dawladda ayaa iska leh waad ku safri kartaa oo kaliya dawladaha reer galbeedka iyo kuwa carabta isbarbardhig mid waxa uu rabaa inuu ku faano baasaboorka aad wadato adiga oo kalsooni dareemaya midna waxa ugu qoran guudin ama cagajugleyn iyo ganaax talo baasaboorkeena Soomaaliya maxaa ku qoran